وفتي هوغامين ايو وزيرك وزارة خيرات كبيا سومالي لان باشا علي جامع ايا مان تسوق غاري مقالة عير قابي حرونتو قوبل كسناك وحانا وزيرك ايو وفتيه ساو بريهان باهولو شاقوكو مرييي قوبل لدى باريق سومالي لان لقا قهورتكي قلبيت كمقالة عير قابو يدو سوردن وين تاي كغيب قاتين مسوليين تمامولك قوبل كسناك يدقم دا عير قابو مدح داقم ايدا قوين يهان يدد وين كلاو ترابادن كدي مركي وفتيغا وسيركو هو قامين ايا سوق قارين مداشا سودوين تا واحي مدمدو قعان قادين مسوليين تا ايا شعبويني هي سودوين تودا كاقايب قادين اياي وين وزيرك اني باشا عالي جامع ووزيرك خيرات كبيا ووزير دقانكا واحد موغثين عرقابا مانتاني كوكا لماغلين ان دا هيدين معلنا وحام لين اي وزير سودو كسر له دلكاجي دلكاجي قامين يو وزيرك بيها بعشاء الجامعة أتبع نسر ويننا وزيرك سيد الله ربنا سر وين تك مقطع وحيف أنا وزيرك بعشي شمس النهضة بنسك كلاس هين مدن وزير وحنكوشة جينا إن هل كان أي كسر له وين يان رير أرجعو رير سناج وان كلا هارين حكومة وحنو كسرنا هرمر حكومته waxaan ka sugeynaa in gobolkan hoos loo eego fariinta xukuumadda waa naga gaarsiinaysa sharaf iyo maamuus la u soo dhaweynayna wasiirka biyaha baasha Cali Jaamac oo aan ku hambalyeynayna waxa uu ka qabtay dalka Soomaaliland intii wasiirka ahaa leenahay wasiir soo dhawow haddii soo dhaweynayo indheendana baba talab naga hanay wax kale oo imika aad iyo aad u ka faafasan bal ma sameyno aad baan ku soo dhaweynayna gobolkii sanaag oo ku kala harin maanta indhaagaad ku aragtaa war indhaa dhaama la yiri indhaaga ayad ku aragtaa si fiican baa lagu soo dhaweynayaa wax qabad badanna waa laga rabaa in jacaylkaagu dad waad ka aragtaa iyo soo dhaweynta inta dadku leegay aan loo kala maqnayn waxaan u doonaynaa gobolada bariga dabaad u soo baxdo wasiirkoodii tahay kuwii aad tagteen waxaad qabatay waa arkaynay anuna wixii oo kale baan ka rajaynaynaa wasiir ku soo dhawow laguma kala maqnaa iyadoo lagu xisaabtamayo wax qabadkaaga iyo intaad wasiirka ahayd wixii aad u qabatay gobolka waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii adoo wasiirka biyaha aad baan kugu soo dhaweynaynaa wasiirka biyaha baan soo dhaweynaynaa ina Cali Jaamac waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa waxaan ka leenahay kelmadda ah soo dhawow wasiir aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa haddana wasiirka mikrofoonka soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland baasha Cali Jaamac oo halkaasii ka hadlay ayaa sheegay ujeedada socdaalkoodu salka ku hayo farxadna bay ii tahay sidaad u midaysan tihiin idinkoo wada midaysan aad soo dhaweyseen aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya wixii dambe waynu soo dhan doonaa arrimaha biyaha iyo waxaanu ka qabanayno waa idinka warrami doonaa waxana waa ka qabanaynaa waxana horaan uga qabannay gobolka inagu dhul baahsan baynu degannahay waxaa la yidhaahdaa bari dad ma jiro yaa dad galbeed buu jiraa marka waxay la tahay inaad sanadka diiwaangelintii u wada diyaargaroodaan ninkoo gamco haysta oo gobolku soo saaro diiwaangelin macno leh oo lagu dhagaysto lagaga baqo intaasi kadibna waxaa wasiirka iyo waftigiisa loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceergaabo